gaadiid ka dhex shaqeeya deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa laga soo saaray amaro ku aadan in laga hortago gaadiidka aan wadan taargada ee ka dhex shaqeynaya deegaanada gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ilaalada wadooyinka magaalada Gaalkacyo Xidigle Shariif Cali ayaa soo saaray amaro looga hortagayo gaadiidka aan wadan taargada kana dhex shaqeynaya magaalada. Taliyaha waxaana uu sheegay in cidii lagu qabto iyada oo aan wadan lahaanshaha gaariga iyo taargada ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in cidii lagu arko inaysan taargada wadan ay u aqoonsan doonaan inay ka shaqeynayaan amni darada deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka ogeysiinaynaa bulshooyinka reer Mudug, Gaalkacyo, gaadiidley laga bilaabo maanta 3 bari oo maanta u horeyso. Waxaanu bixinaynaa ogeysiin, waxaanu bixinaynaa wacyigelin. Haddana taariikhdu way socotaa iyo buuga lahaanshaha iyo sharciyada gaadiidka waxaanu ku boorineynaa inay qaataan. Waxaan uga digeynaa 3 maalmood oo ka bacdi cidii lagu qabto sharci la'aan, taariikh la'aan, cidii lagu qabto sharciga waxay ka mutaysanayaan waxay ku leeyihiin. Ma la cafin doono qabiilna lagu cafin maayo, musuqmaasuq lagu cafin maayo, taliye hebel baa daba inta lagu cafin maayo. Qof walba wuxuu sharciga ka mutaystuu helayaa 3 bari ka bacdi qofkii lagu qabto sharci la'aan gaadiid ah gobolka Mudug. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka mid ah buugga lahaanshaha, waxaa ka mid ah stikerka, waxaa ka mid ah taariikhda, waxaa ka mid ah laysinka darawalka. Gaadiidku sharci buu iska leeyahay. Marka qofkii laga waayo maanta maalinta ka 3-a, Ilaahay hadduu idmo qofka sharcigu u gafay waa suuq madow, waa shabaab, waa dusdus, waa argagixiso, mana cafin doono. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City.